heestii uu jiriyey ninka la yaa maxamed ibraahim warsame ama maxamed ibraahim walanwal ee ku magac dheer hadraawi. heesta magaceedu wuxuu ahaa qalwo, waxaana ay midaheedu ahayn hal la qalay raqdeeda lagu soo qabaamay. marka cabdiqays ayaa markii nin waliba meel buu la maray af soomaaligii nin besi buu rugtay. anigu haddii aan cabdiqays ahay, waxaan markay aan qiyaasay hashaa la qalay, waxaan ka hadlay hees aan kaga jawaabayo, ama siday aniga ila ahayd caqligaygii aan ku sheegiyo. waxaana la yidhaahdaa qalwasheeg. qalwasheeg ayaa la yidhaahda, waxaana weeyaan sidaan u qaatay dalalkeena qaysan. aan bilaabo qubanaya adduunyada, ninba qaran ku faaniyo kiisa qiimo geliyo u qusuuc dalkiisa, innagana qolkeeniyo qaabadeenna wax wacan inaan sare u qaadne, allow hayna kala qarin qurux weeye xoogye, allow qurubyadeeniyo soo ururi qaybaha, allow qowlka kii wacan carabkeenna qaadsi, carabkeenna qaadsi. waa qiima diintuye muslimnimada qaayaha kuwii qaayime qalbigeennu wada noqoy, balqabsoo qad iyo loox. taasi waa qalaawaha aan ku qayshanayne duco waa laguutaa. intuu dhaafay qalinkii ila qaadsiyaadow, ila qabo shisheeyaha, ila qabo shisheeyaha, qawda nacabka iga dhowr, qawda nacabka iga dhowr. annaqaa cadhaantada wixii hees la qoolfalo ama hadal qalloocsama igu qaybi hawsho qacda sacabka ila garo. innakana qorshaha innakana ku dheedii innakana ku dheediyo qaafkuu ka heesiyo qaadintii la gowracay, qabanqaab kafaalada qotanka iyo xididada anaa soo qodaaye balqiyaasta igaho. waa la qalay hasheeni loo qaybsay cadowu laga dhigay shan qaaro qaaro berba qore la siiye kuwa qamaha muunte buuraha qotada dheer qarka soo jafaayana waa kuwiina qaate inoo soo hay qoolko uus weli ka joogini. sumad aan ku qayde ingiriis la qabayo qabtii loo sareeriyey, talyaanigii la qoonyo isna qoobka rogayey, weli qodaxdimay mudin xaylla qoorta muu dhigin, faransiisna qorigiyo weli shiiskii muu qaban, weli dibigu quruxdiyo
qalabkeennima u dhigin. ninka qaabka tiriyeyna qalab ma uu jeedini, taasuu qariyey weeyo waa sidaa qiyaastuye. Oh, yeah.